magaalada muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyay toobar ay iska kaashanayeen ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS iyo CFLI oo ah hay'ad Kanada laga leeyahay isla markaana taabagelinaysa toobarkan. Toobarkan waxaa qaadanayay 10 gabdhood oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed isla markaana ka howlgala gobollada iyo caasimada dalka. Muddada 3 maalmood ee toobarkan soconayay waxa ay ku qaadanayeen gabdhahan sidii sare ay ugu qaadi lahaayeen xirfadooda iyadoo ay toobarkan bixinayeen macallimiin khibrad sare u leh arrimaha saxafadda. Waa kuwan qaar ka mid ah gabdhihii toobarkan ka qayb galay oo nala hadlay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Rooda Xasan, kana socota warbaahinta Goobjoog Media Group. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay barnaamijkan ama seminaarka ama toobarkan. Waxyaabaha aan ka faa'iidanay runtii waxa weeye wax markaasii muhiim u ah shaqadeyda iyo sidoo kale nafsadahaanteydaba. Waxaan ka bartay sida loo sameeyo muuqaalada loo idigreeyo iyo sidoo kale sida loo duubo maaragtay kaamirooyinka sida muuqaalo oo fiican u duubi kartid. Marka faa'iidooyinka barnaamijyada ama toobarada ceenkan oo kale ay leeyihiin runtii waa wax muhiima. Waxaan u mahadcelinayaa ururkan ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS iyo dhammaan inta soo qaban qaabisayba toobarka ceenkan oo kale. Waa mahadsantihiin. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Xasan Axmed. Waxaan ka mid ahaa ardadii seminaarka ee u qabatay ururka SJS Somali Journalist Syndicate. Toobarkan wuxuu inoo socday muddo 3 maalin ah. Maanta ayuu noogu ekaaday noo soo laaday. Toobarkani waxyaabihii aan ka bartay aniga ahaan aad na ii anfacay. Xirfadeydana quseeya waxaa ka mid ahaa editing-ka sheekooyinka qaabka wacan ee loo diyaariyo. Toobarkan runtii macallimiinta khibrad aad u sareysa ayay u lahaayeen toobarka sidii loo bareen waxyaabaha aan faa'iidnay. Gabi ahaanba waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo ururka SJS. Ugu dambeyn waxaa toobarkan soo xiray xoghayaha tababarada SJS Hanad Cali Guuleed. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin Kaab Soomaali TV. 3 maalmood ee la soo dhaafay halkan waxaa ka socday toobar loo qabtay 10 gabdhood oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee warbaahinta magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida maamulka Puntland oo qayb ka ahaa barnaamijka lagu tababarayay gabdhahan islamarkaana la barayay wartabinta xuquuqda aadanaha editing-ka kaamirada sida taleefanada casriga ah hadda wax lagu duubi karo iyo casharo kale oo muhiim ah. Runtii waxay ahayd 3 maalmood oo la kala faa'iidaystay oo aan aaminsanahay in wax badan gabdhihii ka qayb galay ay ka faa'iideen, innaga sidoo kale macallimiintii ka qayb gashayna dhinacooda wax badan ay ka faa'iideen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macallimiintii ajaanibta ahayd dhinacooda ka qayb galay tababarka isla markaana casharo muhiim ah bixinayay sida Joe Hill oo markaasi Vice News ka tirsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macallimiinta kale ee tababarka bixinayay sida xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed Cabdulla Axmed Muumin, Maxamed Ibraahim Bulbul iyo xubno kale oo markaa nagala qayb galay oo saaxiibadeena ah tababarka intuu socday. Waxaan sidoo kale si gaar ah ugu mahadcelinayaa hay'adda CFLI oo taabagelisay qabsoomidda tababarkan loogu talagalay gabdhahan saxafiyiinta ah ee ka kala yimid warbaahinta magaalada Muqdisho iyo deegaanada maamulka Puntland. SJS waxay ugu mahadcelinaysaa dhammaan ka qaybgalayaasha tababarka. Waxaan rajaynaynaa in tababarkan uu yeelan doono wejiyo kala duwan. Wejiga koowaad ma noqon doono, wejiga labaad, saddexaad, afraad. Sidoo kale maamul goboleedyada ayaan geyn doonaa tababarkan hadduu alla idmo. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhihii muddada 3 maalmood noo dulqaatay, nala joogay, aan wax badan ka faa'iidnay, iyagana wax badan markaa naga faa'iiday. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo in wixii aad barateen aad ku dabartaan howlihiina shaqo, isla markaana aad gaarsiisaan saaxiibada kale ee aan fursad u helin in tababarkan ay ka qayb galaan. Laakiin waxaan rumaysannahay in tababarka uu joogto noqon doono. Waxaa soo socda wejiyo kale oo 10 gabdhood, 10 gabdhood, 10 gabdhood tababaradan way sii socon doonaan. Ujeedkan waxa uu ahaa in la helo gabdho isku filan si madax bannaan u shaqaysan kara ayaan rabnaa. Marka waana sababtaas aan u soo xulnay casharada ku saabsan inaad fikrad la imaataan, aad jarjirtaan, aad soo duubataan, aad kaamirada la idin baro. Marka waxaan rabaa inaad madax bannaanaataan oo aad isku filnaataan oo aad markaasi aad awood u yeelataan inaad inta sheeka aad samaysataan, aad jarjirtaan, aad jeedisaan. Marka taas ayaa ahayd ujeeddada ugu weyneed
آدي هذا يا دوم هسنتين صدق لا سراكيش إس جي إس مدرسة تحلى معلومات حلقنا للجوجينا ونقوم بعد علينا توبركينا أنت يا نوجو حري هاي وحروا إنا كنا واقو أنت وبركو سرسمية ما أنت أو قميصة عن سرسمية أصو حرني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.